Will you come and assault me? Gabar da yar oo ku nool gudaha magaalada Boorame da'deeduna waa 14 jir waxa gabadhani lagu sirxay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxana maan doorisay gabadhaasi gabadh ay bajaaj wada raaceen oo u dhalatay magaalada Muqdisho ee dalkaasi Soomaaliya waxayna gabadhani mar walba ku hantaa qaysa hal ii geeyo gabadhii ii taabatay waana dhacdadii labaad ee noocan oo kale ah ee bil gudaheed ka dhacda gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal hooyada dhashay gabadhaasi la sirxay ayaa waxay ka sheekaysay waqtigii ay ka baxday gabadhaasi xaafadooda iyo xaaladda waqti xaadirkan ay ku sugan tahay gabadhaasi da'da yar ee la maandooriyay saadu waa gubriyay 10kii subaxnay inoo tiriyada caafimaad qabtay iga soo baxday markay iga soo baxdayna waxay adeegii baan u dirtay kabaad markan adeegii u dirtay inantaa bajaaj lagu soo saaso aan miir iyo maantoona lahayn balay keenay inantaa halkan taagan baa dadkii markii ugu horeeyay la soo kulmay kamida marka aniga inanteeda saasay miirkeed iyo maankeed ugu maqay waa adiga halkay gabadhii uun bay doonaysaa ku xaalaysaa gabadhii baanay rabtaa aniga xitaa ima garanayso waxa bay doonaysaa uun gabadhii ayuu bay doonaysaa ilaa iyo markii laga bilaabana gabadhii uun bay leedahay ilaa iyo haddana waa taa sidaa la gabadhii iyadoona waa ku midow dhacsan oo mar walba wuxuu ku yiri sheek inankii wuxuu gabadhaasay taabatay bay leedahay markay meesha ka soo koraysay dhinaceegaynta uu bay dhabay lugta dhigacanta la saaray markaa inaan kuma bajaaj leesh kuma laa inaan kuma bajaaj leesh kuma laa bajaaj ku gutay iyo walaalay ahaayeen guliba midkiiya ma yahayna iyaga wada socod inantana la qabo waa la qabtay sidii xafadooda ku geeyay ilaa haddana waa taa sidii gabadh si kastaba ahaatee dhacdooyinkani sixirka ah oo muddooyinka ugu dambeeyay ku soo badanaya gudahaanba Soomaaliland ayaa waxay tahay dhacdadani midii labaad ee gudaha magaalada Boorame ka dhacda bil gudaheed laamaha amniga ee kala duwan ee magaaladani Boorame ayaa waxayna gacanta ku soo dhigeen gabadhii geysatay falkaasi iyadoo ilaa haatan aysan ka hadal ciidamada amniga ee magaaladani Boorame dhibaatooyinka kala duwan ee ku soo badanaya gudaha magaalada Boorame wa Abdullahi Tahir wa Astifiga caalamiga sab magaalada Boorame.